dilo qaabab fara badan oo dila ay ii geysteen oo caraafa duqoyaday waxay dhaheen jalbaabo walax la leeyahoo ay ku qasbaan dadka usoo gad waa usoo geday saddex beri markii joogtay waxay dhaheen ma ahan waxaan wax jira kuwa waxaad u keenay dabale oo daba dheer loo lagu sii kabaayo gadaal looga dheerayha markii waa awoodaan mogta ayuu kuyo anugu awoodna u sheegay makar xoog u sheegay makar marka sidii ay igu garaaceen ay hortayray hortayda ku garaaceen mugaas hooyaday anoo dayaay oo iska da oo konta sana jirta ya garaaceen anuguna xabad uga aalin ay i soo fiirin maagay aniga inay garaaceen mugaas si iga sii dareenay yihiin waaba nin waxaba tahay u ka saaya uwad oo daaba falkan oo dhan adi daradaada ka dambeeyey shiba iska yiri way xireen way soo deeyeen duqdeen waad garaaceen iyagoo si xun u dileen kabacdi ay soo deeyeen anuguna waxaas yiri nafbah kadib dhigan ba nimaha maalin maan baxay ayaan badanan aan joogay waxaas yiri nin wal halka horaba naqday dam kow ka siin meeshaan haddii aad disho adigaana lagu dilo waaba ku qabtaaba tan midi wax laga dhinto oo kuu dhiman ma jiraan maalin maan baxay toore aan qaatay hal oo canshuurta u qaabishanay oo nabadoonna ka ahay dadka meesha jooga ay waxay aan la waardiyahay niman maqaahi ku jira ay waardiyahayeen oo ciidankiisa ay talaal fafadhaan asiga odayaal kale ay lacag qaymi hayaan ay dadka ka qaadi rabaan shacaba aan kor kaga tegay maalin toorreen watay tooriydaasaan ku tashanay waxaan islahay wadnaha u geli qorgana ka qaado dilna ee kadib dil rabaana kadib ha lagu dilo ku qabtaa waa tegay korkaan ka roogsadhay markaan aan tooraydii diyaarsadaan waxaan arkay markaas isagoo tooray tiisa oo daab cadle ay sinta u xirantay waxaas yiri marka ninkan hadduu tooraydan aad garaafayso oo ay gadadaca isgelisiin berow leeyahay qorana waa leeyahay keda keda uga furan ma kartid waa iska kaa dhacaa raggan waa soo baxa waana lagu dilaa adoo hadda xabadna qabin qorana haysan waxay u jirtaa wax yare u jirtaa oo adiga meel waa si ujeednaa maqaayad joogay ku jiraan maya caadi aan isugu aan arki karno